وما دافها وانا قدسها وحيد عيبا تكيس عياها والدنيا دوتا الله دور الله دور سوما للعادة لو نور جامع عاد النور ضالعي او هاب وين كي سميه هستي سومالا ان لو دور اسلام مركان كل قينيه هستاسي او نقطه هستا لو دغيسiga بدنا حسكي مناسبه لا سو نقشان افانه سومالا ان ستيتما كمي ايا مانتا دلك ديبو سو لابتاي دادويني اسغو جيره اهل اصحاب تاغاريال او ترى بدن ايا كو سو دوويه مدارك عالمي قيقاله مغاده هرغيسا نور ضالع او كاله درنكيس كو جاني ماتنكيس سومالان هي مناسبه عيد دبا waxa yuri سومالان او دبان يعني يا سلاميا يلي وينبا حكومه iyo shicba darankaygu wa qiyas karo darankaygu waxa weeyaan waa daran aad u farxad badan ilma igu taagan hadalkuna igu taagan yahay runtii ondo boliyo bay aya nimid marka aad iyo aad u tarekay ku sareya waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafada Soomaaliland iyo dadka farabadan isoo dhaweeyay waxaan umada u sheegayaa inaan hadii la yiraado habeen dambe hadii ciid noqoto aan barnaamij ka dhigino Crown Hotel oo aan barnaamij ka dhigino ciid habeen kala baadba oo hadii habeen dambe ciid noqoto aan bilaabi doono waxaan u sii barnaamijkaasi dareenkayguna aad iyo aad u sareeyaa